iyo dibadba inta joogta inaan ogeysiyo aan jeclaa saaka subaxii meelaha sagaaladii waa dhowaa sagaaladii amba tobankii subaxnimo waxay madar agtay aqalkii ismaaciil cabdi oo qadaafi loo yaqaano aada baad u wala garanaysiin amba dal joog amba dibad joog waa dhalinyarada activistiga ee jecel isbeddelka xaafadooda la tegay oo abaabihii iyo daaqadihiina la jajabiyey raggaa tegayna waxay ahaayeen booliiska komisariyaga waxaan in yar ogeysiinayaa waxa weeyaan mas-uulada xukuma dadka komisariyaga askarta war waa la hadasheen oo waad u yeedheen nibroogiisana waad garanaysiin isagoo lugihiisa ku socdana uu niigu yimiday waxa weeyaan ummadda reer jibuutiyo waxaan ni ogeysiinayaa in ninkaasi haddii ay wax gaadho ay wax gaarsiiyeen komisariyaga hodan uu fiican yahay imikaan wax loo geysta ma jiro ee laakiin waxay u geysteen minaas waxay ka dhigan tahay minaaskaasi waxa weeyaan maanta dhalinyar activist iyo isbeddel jecel ma doonayaan ummaddayda reer jibuuti ama dibadda ha joogto intana og ee yagna activistigii halganka xagga ka wada amba gudihiisa ha joogto waxaan ogeysiinayaa ismaaciil qadaafi haddii ay wax gaaraan in ay komisariyagaasi wax gaarsiiyeen mid ayaan kaera hadlayaa aan u sheegi lahaa waxa weeyaan mas-uulka maanta dal mas-uulka komisariyaga hodan haysta nibaqo telefoonkiisa waad haysatiina waa la hadasheen haddii aad haysanna xagga maan kaaga sheegayay qoro waa katoriska trabantiyanka trabantikaad waa nibqoogiisa inta waalid amba caruurtiisa argagax la gaarsiinayo waxaa qurux badan iniku oo lambarkiisii la hadla oo qofkii si yaroo sharafa u kaxeeya waxaan uu soo galay wax kale maahin warkaa inaan ogeysiiyo meel kaste uu activistigu joogo amba dadka halganka wada ee isbeddelka jecel waxaan u sheegay dhowaan waxaan jecelnahay inaan dhaqaajino iskutag ay dhalinyarta fikrad ay wada keentay shanta maamul goboleed amba iyo waddanka caasimadda inta joogtaba aan isku wada tagnay waxaana mas-uul ka ah oo ka odayanayay walaalkeen qadaafi wax kalena looma haystee waa intaa weeyaan waxayna hayaan waan islaamay reer jibuuti mid waa inaa ogaatiin l'union qui fait la force isku taggeenu faa'idu noo yahay dadna waan iska qaban karaynaa walaalahayga halganka ku jira amba isbeddelka jecel